magaalada muqdisho. Waxaa dhowaan inta uu yimid filim soconayay in ka badan hal saac oo muuqaal ah ka diyaariyey nin la yidhaah Anthony Ledoff oo u dhashay dalka Ruushka, isagoona ah si gaar ah dadka loo yaqaan youtubers oo ah dadka ku baahiya barnaamijyada muuqaalka ah aaladda youtube-ka ee internetka. Ninkan ayaa muqdisho maalmo uu joogay, waxa uu si gaar ah u beegsaday goobo uu ku sheegay in ay ka muuqato ama astaan u tahay amni darrida dalka ka jirta. Waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya tahay meel burburtay, bahalagaleen halis ah oo aan lagu noolaan karin. Waxaa qayb ka ahayd in muuqaaladiisa uu ku soo bandhigay xitaa in ardayda wax ku barata magaalada Muqdisho aysan haysan kuraas ay ku fadhiistaan, balse iyaga oo taagan iyo iyaga oo derbiyada fadhiya casharadu ay qaataan. Sidaasi si la mid ah sheekooyin kale oo ku saabsan dhammaan in dhibaato aan la xakamayn karin ama la qiyaasi karin ka jirta Soomaaliya ayaa uu muuqaalkiisa oo dhan ku baahiyey, iyadoona ciwaan uga dhigay halista Soomaaliya. afartan iyo sideed saacadood ee lasoo dhaafay hadalhayn ayaa ka dhalatay muuqaalkaas. Dadka Soomaaliyeed ayaa bilaabay olole muuqaalkaasi ka dhan ah oo ay u adeegsadeen cadaadis in ninkan ugu dambeyn uu muuqaalkii dib ula laabtay, islamarkaana uu ka dhigo mid isaga uun xilligan uu daawan karayo. Sababtuna waxa ay tahay in ay dacwada ka gudbiyeen in ay u adeegsadeen wax loogu yeero dislike oo muuqaalada in aan lagu qanacsanayn, islamarkaana ay yihiin xadgudub lagu muujinayo. Haddaba muuqaalkan muxuu yahay? Sidee ku dhacday in ninkan uu Muqdisho yimaado? Falanqayn la xiriirta iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen waxaan waraysi caawa kala yeeshay wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada baraha bulshada kana mid ah dadka wax ku soo gudbiya. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Cabdullaahi Ibraahim iyo baahda radio kulmiye wadayaashiin oo dhawaan kusoo gudbina kadee ka jawaabba. Ninkaan uu dhalashadiisu waa Ruush, buu dhashay dalka Ruush, kuu dhashay Mr. Ledoff baa la yidhaahdaa. Waa nin sameeyay documentary-yada inta badan uu xutaa wadamada khalkhalka amniga iyo dhibaatada uu ka jirto, sida wadanka Venezuela, Colombia, North Korea, Mexico iyo China ayuu tegay. Ninkana Soomaaliya ayuu tegay, waxauna ka diyaariyay documentary xaqiiqatan beel abuur iyo gaf iyo beel kanac ku ah banka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qabsanaysa dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka soddonkii sano lasoo dhaafay haray. Cabdiqari, waan gartay maxay tahay muuqaalka muxuu yahay dhibaatada ku ah qaranka Soomaaliyeed xilligan aan sharaxaadda ka bixinayno? Waxa uu muuqaalkan uu gundhig u yahay in dalka Soomaaliya ay uu yahay meel burburtay, bahaldegeen ah, halis ah, aan lagu noolaan karinin. Markaad maanta eegtid caasimada qaranka Soomaaliya, adigu aad joogtid meel walba dadku masaabiir iyo alwaax bay isla dhacayaan, oo dhisme iyo horumar iyo qurux baa ka muuqata. Marka doon dhinac ka raran oo ciday u raran tahay aanan garanaynin, laakiin sumcadda umadeena iyo dalkeena ka dhan ayuu gundhig u yahay barnaamijkiisu. Waana waxa uu lacagta iyo dhaqaalaha ka sameeyo ugu faraha badan meel kasta uu tegeyna. Haddaad aragtid shanta ama ilaa toddobada video oo ku jira YouTube channelkiisu waxay ku salaysan yihiin arrimaha caasi iyo wax lamid a. Wayahay Cabdixafiid, waynu labada socnaa internetka, gaar ahaan Facebook iyo YouTube, sida dadka Soomaaliyeed ay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay muuqaalkan uga falceliyeen. Dad badanoo waxaa jira aan la socon oo xilligan wareysigan nala qabsanaya ama sheekadan ugu hor leedahay, waxaad sharaxaad naga siisaa goorme ayuu filinkan sameeyey ninkaas? Xaqiiqatan filinka goortu uu sameeyey oo uu soo duubay macadda, haatana rigay macadda, laakiin waxaa cad filinkan in dhawaan la sameeyey, muddo kooban gudaheedna lagu sameeyey, waxayna gaf ku tahay dowladda Soomaaliya iyo umadda Soomaaliyeed inuu nin iska socdo soo galo
sidii xeraa maaragtay laga guuray oo kale wuxuu doonta iska samaystay iska dhaqdo dal soomaaliya ay soo dhaweyso oo maaragtay gawaari qurux badan lagu qaado dadkeena iyo dalkeena in la xgeliyo ceebaheena. Waxa kaloo muhiima oo jirta bulshada soomaaliya inay ka falcelisay si qurux badan, laakiin falcelintaasu inaysan noqonin xumbo ama qiira jabaan aysan noqonin, ee loo bedelo wax maaragtay positive ah oo mar kasta dadkeena iyo dalkeena wanaagooda iyo horumarkooda la faafiyo, dunidana loo soo bandhigo loo sheego. Hadalkayga maantana taas ayuu daarnaa dabcan sadaad ula socotidba. Laakiin waxaa jira oo ninkaa ka liita shaksiyaad soomaali ah oo 24 saac kale waynu gudbaynaaye. Isla arintan ninkan dadka soomaaliyeed falcelintooda markaan eegno dhowrkii saacadood lasoo dhaafay tan iyo xalay, waxaa muuqata in ay ku kala arti duwan yihiin dadka soomaaliyeed. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan xaqiiqada ayuu soo bandhigay, mana ahan wax laga caroodo oo u baahan in laga falceliyo ama la diido ama laga hortago, halka qaarkoodna ay ku doodayaan in ninkan uusan keliya xaqiiqada soo bandhigin, Muqdisho iyo goobihii uu tagay uu ka soo bandhigay sawirada iyo muuqaaladaba dhammaantood uu ka soo hadal qaaday oo keliya wax alla wixii xumaan muujinayay, qaarkoodna weliba ka been abuurtay isagoo ka dhigaya meel halis ah oo bahla galeena. Marka arintaa marka la fiiriyo, maxaa lagu macneyn karaa labada dhinac siday ugu kala fog yihiin dadka Soomaaliyeed dhexdooda muuqaalkan? Aqlabiyadda ayaa wax lagu miisaamaa gaar ahaan markay saxsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay uga falceliyeen siday habooneyd in looga falceliyo oo ahaa ninkaan uu khaldan yahay. Xayn yar ah oo ayagu leh waa sax oo dana gaara wadata oo doonaysa in maaragtay like iyo share iyo waxyaalaha kamidka ay ku helaan fikirkooda, anuu meel weyn oo cudub ku gaarsiinaya amadan ugu jirta garanahay. Laakiin haddaad tegaysatid ama akhriyid comanka ama sawaxanka ama qaylida dadka Soomaaliyeed oga dhiginayaan, waxaad moodaa intii wax garanaysay dadkooda iyo dalkooda taageeraysay ee horumarka rabta ee doonaysa qaranka ordanka ee soo ana qaadaya in ay gacmaha qabtaan oo xil iska saaraan oo dadka u istaagood arkaysid in yar oo fikir gaara qabtana waxaan ka nidhaahno ma garanayo. Laakiin waxaa muuqatay inaysan bulshada Soomaalida joojin inuu buud kala dulmarayaan muuqaalkan. Marka ma filinkan oo hal saac soconayay, marka aad fiirisay dhammaan intii uu socday, ma jirtaa qayb ka mid ah oo uu horumarka Soomaaliya ka jiro kusoo qaadayo? Anigu qaar baan ka daawaday, qaar kiyaas markaan ka daawaday muuqaalkii private baa laga dhigay, waa laga saaray. Marka anagoo dhamaysanin ayaa laga saaray muuqaalkii private laga dhigay. Sidaas awgeed, xataa haddii uu yiraahdo qeybaha dambe Soomaaliya way soo qabsanaysaa, way soo fiican tahay, dhaawaca uu gaarsiiyey dadkeena iyo dalkeena ayaa ka weyn. Marka waxuu dib ka yiraahdo waxa weeye macno weyn ana nooga samaynaysa, waxaa macno noo samaynaya dadkeena iyo dadkeena iyo dalkeena way soo qabanayaan. Waxaan daliil ku ah Muqdisho joogta 89 Soomaaliya u dambeysay maalin walba waxaa bartaa markuu qarax dhaco dadka 3 million ee goobta ee laandheerayaasha ee Muqdisho ku nool subaxa dambe inay wax dhisaan, meeshii la taago horey loo socdo, danahooda ay qabsadaan, dhinacoodana dhulka la dhigi laayahay. Fariinta aan rabnaa caalamku inuu ogaadaa waa taas, Soomaaliduna ay gudbiso. Aad baad maasanta waan gartay arinta ku saabsan in ninkan muuqaalkii uu ka dhigo mid isaga u gaar ah oon dadka kale aysan xilligan daawo karin, maxay ku timaad isleedahay? Waxay ku timaad ka cadahay qariyo oo aan ninka la daawan karinin, waxa u sababa oo keliya in bulshada Soomaaliyeed ee sharfan ee hufan ee karaamada leh ay kabaha la dulmartay ayna ka dhiidhisay ninkaa xumaantoo dalkeena ka faafiray. Waaye muuqaaladii kale ee ka horreeyey dalal kale ayuu tagay, Venezuela ka mid tahay, Mexico ka mid tahay, muuqaalada la mid ah midka Soomaaliya uu ka diyaariyey ku ciwaan ah ama la ereya ah ayuu ka sameeyey. Maxay ku kala duwan yihiin muuqaalkii Soomaaliya ama filinkii uu Soomaaliya ka sameeyey iyo kuwa dalalka? Maxayse keentay in Soomaaliya kii laga sameeyey sidaa loogu weeraro kuwii kalena wali ay ku jiraan? Waxaan ku yiri
adigoo mahadsan walaal muuqaalka uu ka sameeyey Soomaaliya iyo kuwa wadamada kale ka sameeyey waxay ku kala duwan yihiin. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, dadkayga iyo dalkayga difaaciisa waajib igu ah. Venezuela wuxuu ka sameeyey, wuxuu Brazil ka sameeyey dalka maleeyey. Marka haddaad rabtay arrinta inaad ka wareysato dadka waa gaar. Anigu Soomaali baan ahay, danta ummadda Soomaaliyeed ayaana laygu gowracaya. Waa mahadsanta. Markaan soo laabanno arrinta ku saabsan in nin ajnabi ah uu Muqdisho yimaado xilligan dalka uu soo galo uu ka sameeyo barnaamijyo ama filin nooca ah oo dalka lagu sumcadelayo, maxay ka dhigan tahay? Maxaasa ay gabeen hay'adihii dowladda? Hay'adaha dowladda uma hadli karo, laakiin in xuduudkeenu iska furan yahay goob jabtay aanahay, cidii doonta imaanayso telecom uusan jirinin, waxa weeye qarankii Soomaaliyeed ee burburay bay ku tusaysaa maaragtay qaran burburay dabeecadaha lagu yaqaano weeye. Yaraanteydii waxaan xasuustaa haatana dadku ay baari karaan qofka ajnabiga Soomaali imaanaya meesha adduunka ugu fiisaha adag ee ajnabi yimaada ayay ahayd. Maantana albaabadeena ayaa furan, cidda soo gashay iyo cidda ka baxda cidnama kontrooli karto awoodna mararka qaarkood loomalaan, mararka qaarkood cidnama ma oga. Waxaasa muhiim ah waxaan ugu dhacay waxa ka muhiimsan meesha aan u socono iyo goolka aan tiigsanayna inuu noqdo inaan isgacan qabano qoys qura ayaanahay dadkeenna iyo dalkeenna horumarkooda aanu ka shaqayno. Afarta wiil ee qaawan ee facebooka jooga ee habeen iyo maalin dadka qabyaaladda iyo qurunka iyo qabiilada u kala qaybinaya ilmo faatow nuuse reesar ayaama cuna ilmo tuur yara badaayay qabiiladaas magacyadaas ayaan u bixiyey oga sheekeynaya iyo qarax iyo dhiigga daadanaya iyo ninkaanu waa isku mid weye, waa isku tiim wey, sam waxa weeye isku tiim weeye. Wiilasha dhowrka qabiil walba Soomaaliya leeyihiin, deegaan walbay kasoo jeedaan, 24 saacna waxay ka shaqeeyaan. Xumaanta ninkaan uu ka shaqeynayo, laakiin dad baa dhowranayo laga reebal waa wiilkeeni waa laandheere. Arrintaas ayaa loo baahan yahay Soomaalida inay ka qabato meel looga soo jeesato. Waayahay su-aasha ugu dambeysa ninkii ku saabsan markaan ku weydiiyo arrintan haddaan gudagelaynaaye dalalka hadda kale markaad fiiriso, adiga hadda tusaale UK baad joogtaa haddii aanan qaldanayn, iyo dalalka kale aad aragtay, marka dadka youtuberska ah ama dadka wariyayaasha ah muuqaalada barnaamijyada muuqaalada sameeya sidee loo xakameeyaa, miyay ka yeeshaan siday rabaan? Waxa hadalku waxa uu yahay wadamada kale say wax u qabsadaan iyo say dhaqamadaha u dhaqmaan, annaga dalkeenna ma aha. Dalkeennu waxa ay tahay dal burbursana 30 sano ayaa soo kabanaya ayaanu maanta garab taaganahay. Awoowayaasheen shalayta meel bay soo dhigeen, SYL meel bay soo dhigtay, adiga cabdigaliya iyo anigoo cabdixafiid ah iyo kuwa kaloo dunida joogta dalkeenna see horumarkiisa uga shaqaynaa weye. YouTubeyda waxay samaysay ajnabiga iskaylo maxaa yeelay dalka maleyhin. Waxaa haddaay ka dhawaajistay arrin muhiim ahayd oo rabina u noqo ninkaas doqonjiyo isku dagtay, waa meel burburtay Soomaaliya laga yaacayo. 3 biloodoo la soo dhaafay magaalada Chicago yiraahda Maraykanka ku taalla, inta dad lagu dilay ayaa ka badan dadka Muqdisho lagu laayay. Laakiin idaacadaha Maraykanka kuma baafiyaan xumaantooda iyo ceebtooda, laakiin wiil Soomaaliya baa makarafoon loo ordayaa leh degdeg 5 kun baa dhimatay, 400 baa halkan lagu dilay, dhiig baa daatay, wariyaad waxaan u sheegaysaa ka iibinaysa. Macnaheedu maahan xaqiiqada in la qariyo, laakiin waa inaad wax badan xeerisid oo mas-uuliyadda makarafoonkan iyo kaamaradan aad qaadaysid aad danta guud ee dalkaaga ku wardiyeysid. Waayahay markaan soo laabano arrinta ku saabsan dhaqamada social media ama baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ku ooda mudan in wax laga bedelo, maxaad ku soo koobi kartaa? Ilaahay ka soo awooda shacabka kale. Haddaan caawo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo muqadasaadkeeda ku kunto, dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay abaalkayga mariyaan. Abaalkaygu waxa ay tahay inay Facebook igu dacweeyaan, YouTube-ka igu dacweeyaan, dislike ay saaraan, isla marxaantaana aan kulway idaahda. Maxaa yeelay danta dadkaaga iyo dalkaaga ma wado. Qof naga mid a haddii la ceebeeyo ama la xumeeyo isku mid baa wada dhahay. Sidaa awgeed dadka bulshada ee xumaanta daawanaya, madaxa u ruxaya, ee like u saaraya ayaa xanuunsan una baahan inay daawo qaataan. Waa in yara in ka badan oo wanaagsan aanu diiradda saarno
oo wanaag raba oo ka dhidhinaya dhibaatada iyo qabyaalada qayxan ee wiilasha yararka Yurub jooga ay xamiin iyo maalin faafinayaan ayagoo iyo Maraykankaba ayagoo doonaya inay niyad jabshaan dadka Muqdisho ku nool, kuwa Galow ku nool, kuwa Hargeysa ku nool ee ka soo kabanaya diifta iyo dhibaatada qashaqalaantuna ay u dheer tahay. Maalin walbana doonaya inay noloshooda wax ka bedelaan. Wiilkii Yuusuf Durbaan beeray diintana dadkiina iyo dalkiina waardiista dintana laabta ku haysta. Ugu dambeyn, marka la fiiriyo haddii sidan sida xilligan ay dad badan oo dhalinyaro ah qaarkood social media inay si toos ah u soo fadhiistaan iyagoo aysan jirin sharci ama xeer xakameynaya, ay habeenkii ama maalintii dhowr saacadood oo ka mid ah soo hadal qaadaan hadallo hurin colaadeed ah oo qabiilo Soomaaliyeed ama arrimo dalka ka taagan lagu sii hurinayo, maxaa ka dhalan kara haddii sidan ay xaalad ku sii socoto? waxaa muhiim ah meesha qabyaalada iyo qalbaada iyo reehebel soo abuurinayo oo nin walba adeerkii oo laga yaabo xataa mararka qaarkood inay gacan ku dhiibayaan doonaya inay ummadda ka iibiyaan, kuwaas meel fog gaari maya yesu kulwalini waqti badan ha gelin. Waxti waxaa u baahan oo muhiima in la geliyo in la wacyi geliyo bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga shacabkeeda markii la inqilaabayay shacabkii baa dariiqyada xiray. Shacabka aan doonayno inaan dalkeena iyo dadkeena ay yeeshaan waa kuwaas. Ma aha dowladdii inaan waqti gelino. Shacabkeena aan wacyi gelino radio kulmiye waa radio caalam meel walba laga dhageysto in barnaamijyadeena ay ku soo qaadataan wacyi gelin wadaniyeysan, asluubeysan, Soomaaliyeysan, ku astaansan maxalliyada dhaqankeena, diinteena iyo wanaageena. Dadku markay wacyigelin helaan, waxa weeye waxaan ayaa jeeraya barqadii.